تعالى ولاد ايوه حكو شيغي انا حكو شيغان دنيا يا اوكي حن دوني انا تتبع اغاركي كومار كرو يا مخلعك ور اغاركي وحشي دونا دعاي اغاركي كومار كرو يا وان كاغ سدا ويك ما هي سي اغانتي وتكاله لكن حد عواي شي مد وحما ما دينا دا اغاركي كومار كرو وحنتا ماي يا ماي هذه الظروف تبي نعسى سما يا الظروف تبي نعسى ظروف ما هي ولا على ان استدينو اذا دتكو بدن هنا ناغه الى هاد والله ام حد ونعضي الظروف تبي نعضي ايقاف او ايك هاي ما هي ولا الظروف ما هي sidayda kalaan ku sidayda kala idnimid gal maymay walaalay inankaaga sidan eegan waxba haysanin suma qalanow maxaa jacaylaa ma waalay isku qalitaanka iyo lacagtum kale yimaado jacaylku ma xilna lacag iyo duruf jacaylku wax qalbiga isna sidan uu ku jacaladay ka adiganeena adun barrio de ufirso naftuku marabte rumayso ruuxduku ma jacleeydeyso ومارياقنا بالكاتسو عظم بريوده وفيرسو نفطكو مربتي رميسو روح ذكو متعلاتي ديسو روكتي اقوب تذبي ديسو عظم ديقي الله مرباسو خديالين رحلين تكيتسو قيانكا هوين تراتسو روكتي اقوب تذبي ديسو عظم ديقي الله مرباسو دالين رحلين تكيتو قيانكا هوين تراتسو كومرا بو إداد كيسو كومرا بحيسا كبوكسو وكومرا بي غير كاسميسو كومرا بو إداد كيسو كومرا بحيسا الساحب أنا من مغلسة أنا تونتي بكوشي بساحب أنا قبل أوان جعلا هاي gabadha waan ka helay wax kasta oo dhaca ani gabadha kama maarmo karaa waan u tagayaa waan u sheegayaa si kasta u diidan mid liga gabadha soo noqayaa saa aan noloshu kuma jiri karaa saa ma ku sheeganiyo shay toban sano bana saaxiibo soo ahayn oo dhibka ku soo jirin oo dhaka rafaad ku soo jirin oo dhaka tixaan soo xirin bani noloshu inay bidishid waliga ismaan diimiya wala fikra aqma leeshaniyo hadda aad ugu lacag yeelan weydii aad maxaan ku leedahay aad noloshu is bedel weydii waxa la doontaa qof noloshu wax ka bedeli karaa idigayso si fiican aan idigayso aan walaalkay baa taa marna saaxiibkay baa taa aan bartaan waa jacayl noloshayna horumar gaadhin sax nolosha meel sare aad heegsato laakiin si muhiimadda waxay tahay qofkan aad jeclaatay ama qofkan aad tiriwaan dunida ama nolosha dunida la wadaago kana doonis ina nolosha la wadaagtid waynu hada qof adiga ku qalmo in qofkana qof adiga nolosha ku qalmo ma waad ogeyd hadaladii iyo markaad ku tiri sidana ku ahay waxay kugu jawaabtay ama hadaladii aad ku tiri waad ogeyd markaas aad ku leedahay qofkaas aan doonayn nolosha inaan la wadaago nolosha waxa la wada la wadaaga qof nolosha la qaybsada qofas ku leefti waa ogeyd taas laakiin saaxib aniga horto aniga si ahaanti la tumarkii aan saaxib noqon ma dhawi nolosha iyo duruftan iyo gidaarada la saxanayna waligaa soo saaxan jirin soo xad gartay ma laakiin aniga waxaan ogaaday maanta inaad tahay saaxiib xun nolosha aad leedahay qofka waa inuu kula teeltaa war aniga qof noloshiidaan wax kaafin kara ama noloshiidaan horumar gaarsan kara wax ka jecelanayay shay aniga qof aniga sideedo kale aadan jeclaado dimension ba wali joogaya sax kama la tagay meesha imika hadalkaaga wuxuu jeedaa inaad leedahay waad ka xuntahay qofkan aan jeclaa waad ka xuntahay sax ku moodiye saaxiib fiican intaas oo saan eeshka way soo wadaagay ismaan lahayn taan waxba ka fiirin maanta igu tiri waad ka xuntahay nolosha qofka duuna inaan la wadaago nolosha ka xuntahay baad igu tiri may saani hay fahmin saax isfahan kartu waa qaali aniga saahay i fahmin laakiin adiga waan ku fiiriyey maskaxdaada iyo qalbadaada waa fiiriyey saax gacal waxaad ogashaa inta noloshaada ka dhiman inaad sidan ku dhimaysid baa ogashaa anigu ku garanayaa war gabadhan lacag ba haysta nolosha brito waxa laga yaaba inuu horumarka gaarno wiligaa la isku dayaa meesha maanta taagan tahay ma aheyn meel kale inaad jeegsatid si fiican dhigisho aadna waxaad ku leedahay waxaad gabadhan ha jeclaan qof duruufaysan oo adoo kale ama adiga kaali ta jeclood wax aqligay gali meesha sax gacad inaad saaxiibta xun tahay maanta go'aansadaan iyo sax runtaa fiican aaday sidaa tahay ana horti mi maqli dhigisho horti maqli si fiican dhigisho haddii sidaa tahay saaxiibtinimadii iyo wajigiina dhex yaalay maanta waad ku ciyaartaa waan ku ciyaaray anaan ku sheegay aniga qof saana kale saaxiibkii ma noqon karo
بس ما غلا صار دي بس كل شيء دي بس كل شيء إنه بكرة سوري ولا لا ساقع بلا والله من كحما هي مبادنتي دي وحاصلن كوكو سو غاداني سوي حقبتا حمق عاد من ولا هو ما سنت ولا بكتو بقول هذيك مدوعه هي محاسن ظروفاني حكا مقدم حيينا والله ما يعني سيدنا انا واسكا شطري ذا با سيدنا عام قابش كاغو دنبا اي نو لشي ودن سيدنا او دنبا كنا شايبا انا سيدنا بكنا لا ولا والله سخن بات هاي ما والله دمرا وحن وحن واسكا دعان دباتون يحن وصح سكي ما دو حسك قرن كدمنا ولا waxaan iyo wax ka badan baa arkay marka hawo bixin walaal waxaan dimalay ay magacaana waan macruuf walda nisil malada barshoon xin okay soo kala barashan la mid ah hay walaal guri maleedahay meel aad joogtid ma jirtaa ma walaal guri malee laakiin gidaarada iyo waxaan si xad dirbiyaasha marka aan si ahaan tan baa u shaqaystaa shaqadeeda ah marka wax dhiba ma arko tahdaadan hooyna lahayn sidana ay ku tahay adiga nolol iyo si aad ku nooshahay kugu meegan kare aan guriga geysto okay maxmuu waana guriga geystid laakiin uma malaynay in lagu galaanayo aniga saanu eegan may walaa waa caadi de waxaan oranayaa waa in walaalkeenu kala Soomaaliyeedo noloshiisa dhan sidan tahay marka waxa laga yaabaa sidana ku jirtid inaad isbedel laakiin maxmuu ina guriga geysid laakiin waa shaqasta imkana xasu shaqo may shaqadaada wada waa caadi adoo shaqadaada wadanaya hadana de aad noloshaad ku jirtid ma dhici karto xasma sawaayay hay'ada waa shaqtigaa waqtiga shaqada lagu jira marka waa soo shaqaysanaya حلي كلا داس أرقنا ونسيب إن شاء الله أوكي وهي دي مرة حتى أنا ما أود كرانا كراع وحافظ كراع أيوة waraada dib jirimada wax yaala waa laga baxade hadda duu dib jiray wax laga yaabo brutino ka baxay sharafteena ilaashayna anaga dawaru sharafteena anaga ilaashayna hadana dib jirimada wax yaala marka laga baxayaa ma loo baahnaa inay noocaas oo kale loo yimaado anaga kum xuq baa wiilka adiga kulu ahaay imiga saskood kis saskood kis neeyaa noo dhaaf saamu dhaaf oo gurgu noo dhaaf wana hada faraha adan ka gasho noo dhaaf hayba hada wana sidha noo dhaaf saamu dhaaf oo gurgu noo dhaaf gurgu noos manha noo dhaaf wana sidha wa faraha suurkeen wanaagsan baaso intan duniga saarnaaba inaan sidano kala maan arag intan inaan rag arkay waxa aha inaan ka kaliye noloshiisa isagoo saad durufaha ku jira een kaabay isagoo saasa marka wallahi inkaas inaan laga xadi kara mahay intaanan iswaayin ay inta hada ka dhawdahay aan soo baadi doono soo eeg bal meel joogay meel ku dambeeyay ruux tabaaya darin kuna ciidanaayo ma ciifsado awadiye ku jiraya igeeya in la inta taywan daleena kima
maanta dhisan u raadinayay meel aanan ka soo diin ma jirto aaggan oo dhanna ma joogo anigoo dhanna daal waxaan ku yidhi bal cabaar lama samray aan sii raadiya haddana maanta su meelaha ilaahay dartii kaga soo horbaxaabee nasiibkaygaan eegayaa lama samray فينا ولا الله سيتينا الحمد لله عافمتك خير الله هي مي حسيت عنك ما ديك هي ما هي اديك ما غرني انا ولا بالعادي في وجهك ان ميلك عرفتي ما غرن كران وجهك هي مي حسيت ان نادين كما عليك بدارسي غاري ان غاري كبد بادي هي غاري بتاج ها ها واحد ستار ان انت بان هي او ان غرتي لكن دي ما انت وجهك سوى عن مفيرين شقي واحنا كدك دكسنا لكن انا وحبن بي لما هين قالي ما كاسو قبطي كاب دادي لكن ما سيتي سي وانا اكسن هدب انا كسي فيريي وجهك اكا صحب وسي فيريي حكت كدع مرتا ندو توك مارقا مالا كاما دعن قالي دو واتشوغي وشقي سني لكن انك استوداني محافظة اللي يهلين ما انت محافظ لحد بيقو سوق بيقمتي لكن حافظة اللي مرتا شقا دين يرى فرقان كمية لتي ما يكمي هلا لكن هذا السوق ميلا هاي قد يلي دو يهلين سوقا كشطيا انت سوقا شوغا سوقا ميل انا كادي من ميل انا كابارد ميتر تميل البوان كاسو دي وكواي لغا يابا تاو دعي دين بيسي مركاها ولي يرو فحق فامل كان ويقو دعيون ودرها دادي او دعضي حافظي فاملية هاي وانا قدرتي حافظي درها وكالي انا حافظينا اسمه ولا قانا سيوح حافظيه ده هدي داني سقونين ادو دعدي اني قال لي سو باعي حافظيه دي يفهم الكيغي بي سو باعيين مركا ادان او سببا وحا او سببتاي ويان تهاي انا خام بالله يا حافظينا ما غراني اما ارق حتى حافظينا ولدي مهرمرين سبي اني ما خان كولا اني غي كو كاركن دي maalintii gaariga ha maalintii gaariga maalintii ka dambeysay in meesha taagtaagnay ha ayaa leegu ka arkay wali soo baaciye wa dhitaanka taar ka kaalay laakiin anaga waxaan naga madhixin oo anaga oo sheekaysan in aanu ma dhimaha sheekaysiyo dhaxayn iyo xeelaha maxaa keenay waba leegu ka arkay adiga faamilkayga ka soo horjeeda ka imka xafad iyo ka timiinse ana diriyadinaysay ma xafad mar hore leegu soo baaciye laakiin inta aan xafadi ka soo maqnaa baadan ku raadinayay okay adeer saastay kale horta anigu hore aniga kugu sheegay waxa iska hayday qof iska danyara ana waxba haysin durufay xorbana silc kasta ku nool marka saas dirtay dadtay kale nin raga ah marka noloshada ina maareeyo isku diyaa meel ku geeyo ama taa wixii aadiga kula gudboon sameeyaa aniga daraada bayna la isoo baaciyay maxamed laakiin wax kasta ku sameeyay kula xafadi kugu celiyo kula dad kula hadlo kula meel danyara iska joogo aan ku geeyo marka raali ma ka tahay halkanta anigu de aniga daraada bayna la isoo baaciyay maxaan wax walba raali baan ka ahay mar hadii aad saad go'aansatay horta aniga waxa ku sheegay durufaan ku noolahay iyo silacan aan ku noolahay ma ogaa aad igula noolaan kareysid
That's so good, I need a number. I'm a good person.